الله هنا حريسته جمعال حسين حسن وها لحد نيشن سنة جر أهانة بجاجلة أيها حلي أفر ساعة وحلو قد لي دجان كعلاش بيها إدلت كمجال المقشو مرحوم كميت كيسا أيها للشيء إن بجاجتي وذي ونحي لي أفر ساعة حبينمو وهايد مركي لدلي إلا تتوسع حبينمو أورير كيسي أي أتجين وحال الشيء أمرير كيسو أي نوشيجين إن ودلي أسكري كتر سن إذا ما ذا بوليزيا ملتاره أي كتر سنة دجان كعلاش بيها جارهان أربعو waxay sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in cadaaladda ay marsiiso askariga aan dilay ee ninkaasi 65 sano jirka ah ee ku xamaalinayay mooto bajajta waxay tilmaameen in dawladda federaalka Soomaaliya ay ugu fadhiyaan in la soo qabto askarigaasi oo ka tirsan taliska ciidamada police iyo military ee deegaanka Ceelasha Biyaha gaar ahaan Arbuco waa kan wiilkiisa oo ka hadlaya dilka loo geystay abiis duqo waxa la soo sheegay todoba saaxiibnimo ilaa 6 saac ee barka meelahaas la soo sheegay markaas baan u araray mootan qaatay waa u tagay asoo waxa arkay oo meed ah oo la fiirin kirin maskaxda xabada ay ka gashay oo gadaal oo soo baxday marka kulli gacan ka xaq daran baa dishay odayga kulli cadaalad baan rabnaa oo cadaalad oo waxaan rabnaa weliba oo xoogga la saaraay kaas dowlad ma dhihi karee waxa waaye caado qaata oo tuug ah waaye maddeeda kale waxa waaye markaan ka soo bixinay duqo markaan qaanay xaafada aan geeyay aan soo laabanayna waxa waaye dhaxdaan noo galay rasaas baan ugu daaday hal saac wax ku dhawaa xabadka dhulka noo yaalay markaasayna dul yimaadeen aasayna dhaheen tuugumaatiin anaga waxa waaye shacab aan nahay dhaxnay markii ayna soo sii daayeen rasaastu si halis aan baan ugu fakanay markaa abu xaq waxa dilay nin askari ah oo police military ama military ah police military waxa lagu dilay ceelasha lagu dilay gaar ahaan meeshaan foornada dalcad ku taasho oo foornada magaceedu waxa waaye weeyga maqan yahay dadka meesha ka gaar waxay ii sheegeen dadku waxa noo sheegeen askarigu inuu si bareer ah ku dilay ee noo sheegeen notice uu watay markaasuu ka hor yimaaday isaagii wuxuu dhahaa ma aqaanay uu ku turi xabada hal xabay inta uga dhacday bartaas dhacday 4 saac ay dhacday si lay sheeg ha 4 saac ay dhacday waxa waay annu waxa lay sheeg askari ilaa hadda far lagu mahay waxa karamna intaas dawladda askarigaas inuu noo soo qabto oo wixii xuquuq ah oo dil toogasho noo xukumo markii aba u tagayshay xaqoo yimid meedkiisu wuxuu yaalay laamiga dhexdiis bajaaj buu dhex saarnaa saa ku arkay anan si fiican uma fiirin waxaa waaye qof oo wiilkiisa aamaan si fiican uma fiirin dad 4 saac ilaa 7 saac wadada laamiga yaal intaas in dadkiisa la asnaa markii dambe ani la soo wacay markii dambe ani u tagay bajaaj baa qaatay waa u tagay markii dambe ogaaday inuu aabahayay marka ani uguma tagin inuu nool yahay xabaday ku dhacday markii la dhahay inuu dhinta oo tagay magaciisa Cabdi Jamcaal Xuseen waaye aabaha magaciisa waxa waaye Jamcaal Xuseen Xasan waaye waxa waaye adeeraday baa ila joogo abtiyaashii kulligood way wada joogaan qaar ka mid ah ehelada marxuumka ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dilka loo geystay Allah uu naxariisto Jamcaal Xuseen Xasan Jamcaal Xuseen isaag oo odil lehden ishan jira oo waayele oo baajadla oo hoogsata masaakin warban haysan ulaadis beelun quraas bajaad kana to karak wada yahay marka saaram laan liin dili ag hag us ilaahay hadii raqabo oo liin dili majar lang masaakin afka afje madiyad farta gidi king dhigaane hay alaah mar ci jare lang ka suu may fadaan ilaahay ku fadaan may lana nimantun oo dawladda shaatiga hangiriiday ummata baabiya hay oo ilaahay marshi jiray aadiyo ku bilaaway aawsho ki hiijiya ummato inayna harisaan wali fadaan suubiyaan dres been ay haqaadadeen ummato dhamaaya haayaan in ummato lu ku gaabada lu ku qobada ummato lu ku qobada hamiin lu ku qobada geel lu ku qobada may in baahangna masaakin kun hajeen in nonoosi nimanta ninkan oo dhanka waraalkan garantis ku bahi dawladda dhaxdiya ka jar arbao waa ka tirsan yihiin nimada oo ilaahay marshi jiray balis militaryu may fadaane ilaahay ku fadaane ilaahay marshi jir nimantan in ha gaaro noosi
حق إسلام مين بان إني حق دادم الفضان إني حقان سدوني نين بنا بتو أنا عدل نين شأن وأنا أفي كورن وأنا دليل ذكرن وأنا حق حقان نقاد كورن ما يفضان نمن دولة إسك شيء غي أنا إلى هاي مرشي جرا حسن شيء كبر لا هذا أو إلى هاي مرشي جرا كجرا لانكون راو رزول بز بارلمانك آدم مدوه بارلام رزول وزاره حمزة أبس عبد بره ما يفضل إني يوم هجان نمن تانو ناسي جمالا وعاء الوجود دري دولة كمقدسه تكمل أفق عريشة أبينه حال الدلي على أفر الساعة أي تهي وأربعين سنة لا الساعة أنت عنك عري وابن عندك أنا هاي مركز الإسود دري كورتي سنتا لدلن هذا الله أنا يسوى هذا الله يتلافن كودن بأي لمبرك اللي جسوا وعي أدنا الحمد لله شكرا مركز اللي جسوا يعني ودول قاضم وهاي موطن قاطع وهاب حماشة أنت جاي مركز يجري أميت كلاجي أدنا الحمد لله أميت كأن دب سوى عشرة من سوى قاضي الرواي أدنا عيدك أو إجد دلن وأدنا عيدك أدنا رصاص إلى دانو أو إله أنا قبض بشيء وأنا جاي بتهلوك نص دينا أو حلس كشيء أدنا الحمد لله جعان كحقدر أنا قد شيء ما أنت الحمد لله dowladdu waxaan karamna cadaalad waa inaan helna qofka muslimka in oo dadka maanta walaalaha loo soo toobaray hooyadiisa loo soo toobaray dadka shicibka loo soo toobaray inuu shicibka qoray ku dil inuu shicibka qoray ku laayo qoriga uma soo qaadanan marka alxamdulillaah dowladdu waxaan ku cusaneynaa gacan bir inay ku qabato dadka umada leenayaan oo dadka umada fasahaadinayaan oo dowladana oo sharaftooda iyo shaatigooda karaamadooda meel ugu dhacayaan anigu waxaan rabnaa dowladda xashe maxmuud hajirto hajoogto waxaan ka cusaneynaa cadaalad waa inaan helnaa dowlad caymeena waxba kama sheegayna anaga dowladdu wax jira waaye markaan dadka sheedaaminka oo dadka dulminaya dadka dilayo waxaan rabnaa wax walba waxaan rabaa dariska waxaan rabaa ilaalmaad lagu dirsanan waaye dowladdu waxaan rabaa in ay sida dariskooda ay yihiin oo qofka markuu wax dilo oo tiir kor laga saaro laga dilayo dowladdu waxaan ka rabnaa muqdisho inay qofka saas inay yeesho oo qofka tiir kor ka saarto maxkamada in la soo saarinba haddii maxkamada noqoto cadaalad kama jirto marka iska dabureeg ba meesha soo galaya marka ninkii xaq uu wax dil loo jeed Allah in saab laga saaray waxa leeyahay waxba ma dilino iyo ku cadeyn kara iyo waxa dawladda inay tiraahdo ma aha haddii waxaan ku cusanayaa dawladda sharci islaamka inay wax ku xukunto oo wax sharciga diinta inay raacdo oo qofka muslimka wax dilo in la dilo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري سيهي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة